anigu meesha aan joogo baabuuriyaal meel la yiraahday kuma dhowdahay garab cadde baa la yiraahdaa agtiisa xoolaha joogaana xoolo hadda abaari ku dhex jidho weeye 900 aduu reerkaanana reer ballaaran weeye oo ilaahay barakeeyey caruurtu 7-8 bay marahayaan xooluhu way dhintaana 24 sac meelaha way iska yalyaalaan hadda iyagoo baktiyo maaragta cunawaaga iyo badarki iyo wax tari waayey iyo waxa waa iska baxaan ama geel ha noqoto ama ari ha noqoto hadda meelaha way ku jirjiraan geedaha dhexda hadda waa laga goodi karaa laakiin aduu waa un jiraan abaartu waa unjidhaay oo waa baktiyo carug lacag baa la baadi goobaa lacagina ma jiddo waxdayna baa carada baabuurta u aadaa aduu nimankii isku leexleexdaaba booyad bay carada ka baryaan aduu ceel tareefag bayna ka soo qaadaa fuustooyin baa lagu qaybsadaa xoolaha biyaha lagu qaybiyaa wax leeyahay nebel aduu intaas ku daadaadso caalamka iyo qiyaarta socota waxaan ka codsanaynaa biyo iyo badar wax kastoo ay yihiin in nala taa kuleeyo maalku waa iska boobaqtiya ama arigu ha noqdo ama geel ha noqdo abaar baa unagu haysa meeshaas.